qaar ka mid ah dadweynaha ku nool guryaha dowladda ee magaalada Berbera ayaa cabasho la horyimi xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil, cabashadan oo daarnayd kiro ay soo rogtay wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta jamhuuriyadda Soomaaliland. Qaar ka mid ah dadkan cabanayay oo la hadlay wasaaradda ayaa sheegay in aanay awoodin kiradan ay ku soo rogtay wasaaraddu, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: raaqaha markii ugu horreysay la keenay saddex bilood gudahood baad kaga baxaysaa hadday dowladdu u baahato, marka waa iska caddaan laga saarayo dadka. Waxaan ka soo baxnay xafiiskii barab saabka, waagii baryaba guryaha waxaa noogu yimaada rag hanjabaya, oo raggu markay baxaan noo soo daba maraya askar hanjabaysa, dad waalan baa mooska ku nool, dad miir qabaa ku nool, dad waxa ku nool dan yara, dad daciifa ku nool, dad waxaysta ku nool. Waxa weeyaan kiraana lagu soo rogay 320,000 oo shilin oo aanan kari karin, ma shaqayno. Muwaadiniintii Soomaaliland baa guryaha ku jirta, xabadiiba raggii fadhiyaa, kuwii u soo halgamay, shaqo lama siin, camal lama siin. Hana la siiyay inta iyada bilaa camalkan, camal annaga kirada iska bixinayne. Inta bilaa camalkan, camal hala siiyay inta kale kirada hana laga jabiyo, naasil hana laga dhigo, haddana laga daynayn. Oo sitel fayl ayaa tuuti fawris noor taagan. Madaxweynuhu aanu kaan shalay gogosha u dhigaynaa inuu guryaha ayaga waan daraabnay, amarkiisana ma diidayno. Anaga hoos hanoo eego, hoos hanoogu eego. Dhibaatadayada hoos haloo eego, oo hoos hanoo eego. Madaxweynuhu ma diidayna, awaamiirta soo saaray ma diidayno. Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda hawlaha guud ee gobolka Saaxil, Mursal Cabdillaahi Ismaaciil, ayaa eedeymahan ka difaacay wasaaradda hawlaha guud, isla markaana waxa uu ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen saxaafaddu. Waxaan idin sheegayaa cabashada ka timid dadweynaha ama shicibka degan guryaha dowladda ee gobolka Saaxil. Waxaan bilownay markii ugu horreysay in aanu diiwaan gelinay hantida magurtada qaar ku leeyahay dhammaan. Waxaa ku jira guryaha dowladda muwaadiniin Soomaaliland. Ka wasaarad ahaan waxaanu ka tirsanay wasaaradaha dakhliga, soo xareeya mid dakhli kusoo dira qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa ay digreetay madaxweyne nagaga timid madaxweynaha in aanu kareyno guryihii dowladda dhammaan gobollada Soomaaliland oo dhan, maaha Saaxil oo keliyata, maaha Berbera oo keliyata, gobollada Soomaaliland dhan ayaanu ka ballownay shuruuca kareynta guryaha dowladda. Waxaan ugu geynay qoraalah in ay yimaadaan xafiiska si aan uga wada hadalno mataqaana heshiiska kirada guryaha dowladda ay degan yihiin sanad ka hor, bishii 20-aad sanadkii hore ayaanu geynay yaadhmo. Markaa markuu iman waayo annagu u tegi mayno, oda kalarka kusoo rigi mayno, oo oran mayno maxaad bixi weyd kirada guriga dowladda, laakiin waa in aanu u gudbino. Waa procedure laga wada tashaday dowladda oo dhan iskaga wada timid, laga wada socdo, laga wada tashaday in qofkii bixin waaya loo gudbiyo xirilaalinta. Xirilaalintu markaa weydiiso Kamuute Ismaaciil Cali, Oriyaal TV, Berbera.